عبد الرحمن علي عبد الله عبد الرحمن علي عبد الله أرور كدن يرادة بيش أيان لسا عادي هبر قدير أيا دورتي قدومية حد لن يرادة إيا كوحيجين كيسا كتب دورشة كد عادي مغالة دا مقتشو دورشة دا قدومية إيا كوحيجين كيسا أيا وحا قوبجوغ أها وضيال وحا قرد نوضونو سياسيين وكميدة هادو قمغالة دا هوبيو كواسو كلان كد دورشة دا كيشي دي كلمدة كو آدن مهيمة دا أيلا دا هاي اسكو دومني دا إلا وحان كبر إلا دوش هالكا تد عدرر هذا منك سوء صعب حساء والله شقا إليا والله مخص بيها إلا لا شقا إليا وقري سبيل شالا من باها إليا يورا شدي سوء حان بلا إليا مرة تهرين والله بصر إليا مرة نجد شوه أيا وحان وقا إدلنا برمو ما أنت نمد معروفة بنا سفاري بلينا إلا يا دون شيل كرنو اللي جارسية بتكال عفر قدورنا ما أنت قدومي على دورنا يصدح بغل إليا حدن يأفر عد أيا الربعين وكالد أحبهو gudoomiyi hoggaamin lahaa dhalinyarada raay ah le runtii waa ku faraxsanahay waxaan leenahay midkii danta iyo dalka iyo diinta iyo hoggaaminta ay aan le ee ugu jirta danta Allah noo soo saara leenahay waxaan bogaadinayaa dhalinyarada waxaan rabaa inaan iraado guuleysta waxaan rabaa inaan iraado ogaada waxa tiin mustaqbalkii reerayaan la taariikhdooda marka la fiiriyo horta magacoodu waa ayaan le ayaan la markii la yiraahdo waa nasiib leh nasiib ni la weeyey ilaahay baa noo dooray magacaas meel kasta oo aan joognana ayaan kaas iyo nasiibkaas waa la leenahay waa ka dhax muuqanaa waxaan rabaa inaan hal mar gadaal u laabto reer ayaan le saacad baan ka dhalanay lafta kaliya oo saacada oo dhaxdhaxaadka oo dadka saacad isku haysa weeye reer ayaan le waxaan id kula dadaarmayaa wax barashada in la sii xoojiyo waxaan id kula dadaarmayaa in kaararka aqoonsiga ee dowladnimada la qaato national ID-ga in la qaato oo dhalinyarada bari ka maalin de wadanku wuxuu tagi doonaa in la codayo tagi doonaa waxaan codinta qaadi doonaa qofkii haysta kaarka aqoonsiga xarabna in deeqof walba uu meeshiisa uu ka dagaal tago in hubyo la yimaada idin rajaynaya insha allah oo hubyo maantay waxay meesha ay marayso waa ogtiin qof kasta awoodo ku imaan karo waxa rajayn inuu ku yimaado waxa ku tartamaya kursiga koobaad oo ahaa gudoomiyaha Abshir Cusmaan Shire iyo Dr. Maxamuud Cali Diriye waxaana ugu horeyn dhalinyarada dooranaysa ay ka codsadeen in codkooda ay siiyaan iyagoo goobta ka jeediyay qorshahooda hoggaamineed ee dhalinyaradan marka waxa ugu horeeya ka shaqayn doona waxa waaye midnimadaas iyo isku xirkaas dhalinyarada sidoo kale waxa ka shaqayn doona horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare ee saddexda sano aan joogo waxaan xoojin doonaa saran u qaadi doonaa wacyigelinta dhalinyarada wax inay wax bartaan sidoo kalena ay waxaan ka shaqayn doonaa sar u qaadida iyo kororka waxbarashada dhalinyarada ree aan yaalo siyaasiyiinta iyo ganacsatada qof kastaana qof heerka uu maraya haduu bachelor ahaa inaan master degree la raadiyo aan u soo dhiciyo milxadi uu ku tegi lahaa aniga xafiis kasta la tagi doonaa haddii Allah yiraahdo dhalinyarada ayaa qaab gacantaaga waxay ugu codeeyeen Dr. Faarax Maxamuud Diirshe inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka dhalinyarada beesha ayaan la saacaday Habargidir halka tartan doorasho furamna ay galeen labada gudoomiye u tartamaysay gudoomiyaha dhalinyarada beeshan Ahmed Cabdiqaadir Ciise wuu codeeyay Ahmed Mahad Maxamed Muuse waa codeeyay Abshir Cusmaan Shire ayaa ku guuleystay doorashada gudoomiyaha dhalinyarada kaasi oo helay codad ka badan masuulkii la tartamayay Abshir Cusmaan Shire Abshir Cusmaan Shire inta qof oo codaysay 300 qontan isdeed qof ayaa codaysay laba qof oo codkooda uu qasaaray 128 qof waxay u codaysay مشرح محمود علي ديري
أبشر عثمان شيري oo ah gudoomiyaha guuleystay ayaa ballan qaaday inuu la iman doono qorshe hoggaamineed oo ay ku dirsan doonaan dhalinyarada beeshan markii kale waxaan maalgelinayaa dhalinyaradii qorshe hoggaamineed codkooda siiyay iyo kuwa yaa codkooda siin baa inta waxa leh waa maasantii mid labaad waxa leh meeshaan ma ahayn dagaal iyo colaad ma ahayn musharrixii kale ee la tartamayay iyo aniguba waxaan ka baranaynay inay tartanka meeshaan oo kale inaan ku barano si aan bulshada ula hortagno ma ahayn labadeenna qof guul daraysta ma jiro labadeenna waa guulaysanay marka waxaan leeyahay dhammaanteenanba ayaan la amar ka weynaan leeyahay qofku waa guulaysanay farxadeena u tahay qof kasta inuu habkan ay ka dhacdo doorasho furug badan ree ayaa loo dhalay u tahay mid farxad ah waxaan leeyahay waana mahadsantihiin guul iyo gacmo furan mid kale waxaan leeyahay dhammaanteenna guushaana waa deeqda inaan midnimadaas halkeeda ku sii wadno midda kale waxaan ku xujinayaa waxaan leeyahay ballanqaadkii aan qaaday waa halkiisii qabyadii shalay yahayna waa dhammaystiri doona insha allah waxaana iga dhiman inaa garbaha ii guulaysaan aad iyo aada rumaasantihiin sababta karaama ugu dambeyn guddoomiyihii hore ee dhallinyarada beesha ayaan la sacad oo gunaanadkii mudasha ka hadlay ayaa ammaanay doorashada halkan ka dhacday guddoomiyaha cusub ee ku soo baxay sida fadhiga xalaaqa ee doorashadii furreeda adduunyo dhan laga daawanayay marka sidaas daadigeed waxaan rabnaa inay tarinoon u noqoto umadda soomaaliyeed wax ay guli sugayaan dabcan waxaan filayaa inay sadex doonin qof dambe ama qabiil samayn kara sidaa samaynay waxaan ku hambalaynayaa dhalinta qiimaha badan ee reer ayaale waxay muujiyeen karti iyo hufnaan dabcan waxaana rajaynayaa in nalooga dayan doono doorashada 2027 dalan ka dhici doontaa in annaga nalagu bilaabi doono oo aan doorashada أنا صومنا شبل تي في مقشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة